iska seex marka hadhow ka wada hadlaynaa. war waxaan ka wada hadlayna ma lahan ila dhaafiyo waana soo wacanayna noogu baxnay Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu idilkiinba meel wadinida aad ka joogtaan isku soo noqod wanaagsan oo weli xiiso leh oo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil ninkan naga daawanaysan oo Jaafar Jimil official waa tahay maxaan hoos uga hadlayaa maxaan tartiib uga hadlayaa mar haddii aad aragtid tartiib aan u hadlayo waa arin aan inaba caadi ahayn soo socda waa tahay maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay prankigaas oo ah waa tahay indhihiina ayaad ku arki doontaan prankigaana waxaan ku sameynayaa uu ku saabsan yahay xaajiyada maanta xaajiyada ugu jirto asxaabey waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad channelka subscribe noo saarto haddii ay tahay markii kuugu horeysay haddii aad hor noola joogteen waad ku mahadsan tahay waxaan kaa codsanayaa inaad videoga noo like garayso sharena aad noo tiraahdo insha allahu tacaala commentigaagana muhiim ayuu inoo yahay waa tahay xaajiyada waqti xaadirkan la joogo aniga waxay ii tahay 5:20 daqiiqo oo galabnimo iyadana xageeda waxay u tahay 4:20 daqiiqo oo habeenimo ama saq dhexe sida u taqaanid insha allahu tacaala waxaan rabaa marka prank waali ah ayaan u diyaariyay prankigaas ayaan rabaa inaan kaga naxsado insha allahu tacaala xaajiyo waxaan ku leeyahay raali ahow oo kusii hormarinaya raali ahaanshaha marka insha allah waan rajeynayaa in aad aqbali doontid raaligelinta prankigan waa ogahay inaad ka xanaaqi doonto laakiin waxaan ku leeyahay just waa prank thank you very much haddaan waxayna isla socod wanaagsan hello baby qalbi see tahay codkaaga ma maqlaayay mii maqlaysaa macay codkaaga xoogaa aada u hooseeya hurda kaa kiciyey sorry waa hurdaysa soomaa waa fiicanahay alxamdulilah xaalad ka waran maasha allah qalbi codka xoogaa kor buu yar qaadi kartaa si fiican kuuma maqli xoogaa codkaaga yara gaaban hataa si fiican kuu maqlaa codkaaga iga yara gaabnaa hurdaysneed may macaan wax dhacay ma jiraan marka arin yaraa rabay leh inaan kula wadaago marka waa sugi waay intaa soo kiciysid ma fahantay alxamdulilah nabadaa jirta haa adi waa ii fiican tahay soo maha qalbi wax kale ma jiraan waxaan rabay bis inaan kuu sheego arin yaraa jiro waa rajeynaya horta inaan isfahmi doono ma fahantay marka arinka jira waxa waaye mar walba dee horta waxaa jeceshahay bini aadanka in la caawiyo marka qof bini aadana aniga caawimaad iga soo baahday khaasatan dumar ah marka waxaan rabay caawimaadaas iga soo baahato qofkaas inaa horta kula wadaago maadaama aad tahay xaaskayga ama xiladeeda maadaama aad tahay marka arigaas isaga aan kula wadaagi rabay arinkaas wax kale ma ahan gabar halkan joogtay ayaa wiil ay asxaab wada ahaayeen ay wada socdeen
waxaan ku dhahay gabar oo halkan ila joogto wiil saaxiibo ay wada ahaayeen ay wada socdeen ayaa maxaa la yidhahdaa arrin yar xoogaa problem yar ka dhex dhacay ma garatay marka maadaama dad saaxiibo ay ahaayeen dhalinyarana ay ahaayeen accident yara dhacay marka accidentiga markuu dhacay accident maxaa waaye maxaa dhici karo yacni wiilii gabar saaxiibo ah yacni wiilii gabar way ahaayeen saaxiibo ah accident yaa ka dhex dhacay labadooda ma gurigooda accident ka dhacay may yacni dhexdooda accident ka dhacay gurigooda maaha marka ani gabadha marka aqoon u leeyahay fahantay marka accidentiga yacni dad saaxiibo oo dhalinyaro ah waayaan ku dhax xoogaa waxaa kugu sheegayaa si cilmiyeysan waxa ma fahantay inay fahantida rajeyna may iyo caadi waa fahmaa marka accidentigas markuu dhacay wiilkii dee wiil xun uu noqdayo gabadhii wuxuu yidhi meel aan taaganahay iyo meel aan joogo laguguma arki karo marka maxaa la yidhahdaa accidentka markuu dhacay kabacdii saas ku yiri accidentkas asaga ma geysan asagaa geystay marka wuxuu yidhi agteeda laguguma arki karo qof yahay meelaan joogin hasku imaanin marka anyway adi gabadhii arrinteeda horta arrin hadda buunsan ma ahan arrin la wada ogyahay ma ahan marka qof waxa waaye hadda arrinteeda qarqarinaya maadaama qof dumar ay tahay iska xishoonayso laakiin adiga accident haddaaba ku dhahay inay fahantay u malaynaa sax marka may wax kale ma ahan saas waaye marka uurkii gabadhii way qarqarinaysaa ma fahmino marka wiilkiina wuxuu ku dhahay bilcamuum inaa uurkaas riddo waaye oo aad soo tuurtaa gabadhina waxay go-aan ku gaartay uurkeega waa haysanaya ayay tiri so anyway adi aniga markay arrinta ila wadaagto marka waxay igu tiri gabadha markay arrinta ila wadaagtay waxay igu tiri cabdiraxmaano waxaan rabaa inaa arrintan iga caawiso garab fiican aa iga siiso maadaama aad tahay wiil aan maleeshii muddo ka aqaano oo wiil fiicanna aad tahay qalbi nadiif ah oo naxariis leh inaa arrinkaas iga caawiso marka waa weydiiyey waxaan dhahay caawinta marka caawinta waa weydiiyey caawin noocee aan dhahay ma xag dhaqaale miya ma xag maxaa la yidhaahdaa ii sheeg yacni caawintu way badan tahay qaab noocee ku caawiya ayaa iri marka waxay igu tiri adigana waa ogahay inaa xaas leedahay oo nin xaaslaa tahay saasay tahay haddana waxaan rabaa inaa iga caawisid dhanka familka marka reerkeeda aabahay waxay tiri anigoo yaruu dhintay hooyadayna qof xanuunsan waaye arrinkaana haddii ay maqasho waxaa laga yaabaa in oo dhibaato ka weyn dhibaatadan inay iiga imaato dhankaas meeshaas hooyo la-aan iyo aabba la-aan aan ku noqdo waa been brother no marka gabadha waxay taagan tahay hadda waxaa waaye caawimaada intaa raba in ay samaysid hooyaan ku barayaan kula hadalsiinayaa maadaama cunuga ninkii lahaa uu yidhi ani melihi cunugiina adiga sheegatidaan kaa rabaa cunuga inaad dhahdid anigaa cunugaas iskale marka waxaan ku yidhi arrinkaas arrin sahlan maahan marka way iska ooynaysaa qof yacni tabaaleysan oo dhibane waaye
ma fahantay uurka waa meeqa bilood wallaahi waa markaan banaanku imaanaya 5 meelaas waay hay marka arrinkaasaas oo maxaa ku tiri marka dee anigu waxaan jeclaystay inaan iska caawiyo iska caawiyo haa kadibna adiga kula socodsiiyo oo marka hadda gabadha maxaa ku kala tagteen oo ku caawinaya balana ka qaad maya intaa adi kaa qarin lahaa oo yani meelahaasaan ka caawin lahaa inaad haddee kaa ogaato qaran lahaa maxaa la dhahaa jaa waa wala heshiiseen dad oo waxay watay hintashteen misana macana adiga reer mala higniya reer waa le gabadhan haddii reerkeeda u baqayso adiga reerkaagana xaaskaaga xaaskeyga inay ogolaanaysaa rajeynaya dee wareeda waxaa ogolaanaya ma lahane gabadha maskiinta amar baa hele oo ani hadda maanta kuma diimaayo waayo anaa waa gabar ahba laakiin waxaa ku caawin kartid ku caawi walaalo wallaahi cabdiraxmaan oo hadda irtaan hurdada waxaa iga kacisay waxaas lalabada inaa ii sheegtid hadda xaajiyo maxaa la yidhahdaa haddaa caawinaysid caawi hanti hadday tahay ku caawi lacag hadday tahay ku caawi waa gabar waa walaasha ani maanta meel cilo ugu tag kuma dhahay maya hanti ma u baahna hanti uma baahna gabar shaqaysato waaye hanti uma baahna way haysataa wax lacaga laakiin asaga xataa wuxuu yidhi dhaqaalaha waa kugu caawinaya haddee laakiin marka reerkeeda hooyadeed hadday tahay caadi meel ugu sheegta maxay ugu baqaysaa hadda walaalay ma awoodi ataa ma dhihi kartid wiilalka la raadso sababta adiga kugu imaatay maxaa waaye aday calool jileeca ka aragta soo maha hadda gabadha waa oo waxay israadeen baa marsiin kartaa hadda gabadha waa isugaysaa maxaa dhaha war maxay dhahaa ma aqaaniye blog saar gabigeedaba anaga waxaasaa noola imaan xilligan hurdadeeninaha noogu kacanin maxaa isdeji dee qalbiga isdeji maxaa la dhahaa balaayada noola imaanaysid habeen markaan maxay tahay oo hurdada noogu qaadaysid ay bal waaya iska seexa marka hadhowa ka wada hadleynayo war waxaan ka wada hadlayna ma lahanayna dhaafiyo waana soo wacanayna noogu baxnay horeedhay dhaafniyo qalbi brank waaye maxaa brank ah macaan video duwa maantana qosolkaas ku celcelinaya kowdhe alla macaan sorry qalbiyey baranki waaye waxaas wax kama jiraan ilaahayna iguma qadaro macaan caadi iska dhig barankii aheyd sorry hurdadaadan intaan kaa qasay macaan dhegeyso dee sorry qalbi walaalo igama naxaysan miya habeen bare ii tahay I'm sorry macaani I'm sorry waa seexana hurtadeedaan ku labanaa hay waaya iska seexo hadhowa laakiin baranki waaya videoga duuba youtube kusoo gelin karaa caadi miya yaa qalbi oo hadda waa kaadha baranki bay ahayd wala baranki waaye hay dhawrta asxaabteeda muddaa kugu dambeysay hay ka dhexdhehaya hay ka dhexdhehaa hay ka dhexdhe waa idin salaamay dhammaan asxaabta jaabri jamiil ku xiran waxaa kaloo dhihi jira iskuma ficno xaajiyadda maanta waa ka gashanay marka qalbi ii saaxo insha allah okay hay waaye markuu ii baryan soo ahaa insha allah hay waaye hay waa tahay asxaabey ilaahay naguma qadaro inkastoo dhacdooyinkaas ay ka dhacaan dunida oo mar walba ay dhacaan wax dhaca ay tahay laakiin ilaahay naguma qadaro intaasna waxay ahayd baraanki yar ugu talagalnay xaajiyaddina uga naxsano tani muuqaalka cidaan ku gudmi doono waxaan idinkaga tegaa sida ay nabadiino fadlan hanigilowgana noo saarta subscribe muuqaalka xidintaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kastonka dhidhiyo dhibta aana kula qabin isana